beesha caalamka oo garab istaagtay madaxweyne farmaajo ammaana u jeedisay tallaabooyin isxigxiga oo uu qaaday maalmihii la soo dhaafay. Somaliland oo soo bandhigtay qodobada ay ku haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ay doonayso in la fuliyo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Axmed Madoobe ku tilmaamay shakhsi u shaqeeya dowladda Kenya kana soo horjeestay aqoonsigii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Boqor Buur Madow oo kamid ah waxgaradka ugu caansan Somaliland oo ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii ay mar kale dib ugu midoobi lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo qaadaysa tallaabooyin ka dhan ah wadanka Turkiga. Dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ugu yeertay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan si ay wax uga weydiiso dibadbaxyo lagu taageerayay dowladda Soomaaliya oo uu joojiyay. iyo maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay inay la wareegayaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada maamulkaasi. Saaxiibada beesha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay hindisihii uu 14 bishani soo jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasi oo ahaa kulan lala yeelanayo madaxda dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. qoraal ay si wada jir u soo saareen dalalka taageera Soomaaliya ayaa lagu ammaanay tallaabadani uu qaaday madaxweyne Farmaajo oo ay ku sheegeen mid lagu xoojinayo wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada laguna abuurayo heshiis ballaaran. waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya in ay uga faa'iideystaan fursadani inay isku raacaan hab horay loogu dhaqaajin karo ahmiyadda qaranka ee taagan oo ay ku jiraan doorashooyinka iyagoo uga faa'iideynaya shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay beesha caalamka. waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa ayaa lagu yiri qoraalka dadaalada kale ay sameeyeen wakiilada kala matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kuwaas oo gacan ka geystay in ay saldhig u noqdaan wada hadallada. dalalka beesha caalamka waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo abaabulo iyadoo aan dib u dhigis lagu sameynaynin kulamo ka foolka-foola oo ay yeelanayaan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. waxaan soo dhaweynaynaa dadaalada socda ee ku wajahan wada hadalka dib u heshiisiinta iyo isku tanaasulka ay sameynayaan hogaamiyaasha Soomaalida. waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa raadinta xal loo helo khilaafka siyaasadeed iyadoo ay ka maran yihiin rabshado oo ay ku jirto arrinta Jubbaland ayaa lagu yiri qoraalkani. xubnaha beesha caalamku waxay sidoo kale madaxweyne Farmaajo ku ammaaneen tallaabada tanaasulka leh ee uu u qaaday dhinaca maamulka Jubbaland kadib markii dowladdiisu ay 2 sano oo ku meel gaar ah u aqoonsatay madaxweyne Axmed Madoobe oo muddo dheer ay ka soo horjeeday doorashadii uu ku soo baxay kol hore ee ka dhacday magaalada Kismaayo. beesha caalamka ayaa sheegtay inay sugayso horumar degdeg ah oo laga sameeyo arrimaha muhiimka u ah Soomaaliya iyadoo loo marayo dib u wada shaqaynta hogaamiyaasha Soomaalida. waxaanu u taaganahay isla markaana aynu diyaar u nahay inaynu taageerno tallaabooyinka ay qaadayaan hogaamiyaasha Soomaalida ee ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo kuwaasoo ku aadan in la abuuro jawi ay dadku ku wada hadli karaan isla markaana xasilooni u horseedaya dalka Soomaaliya. Somaliland waxay mar kale ka hadashay wada hadallada uga socda dalka Djibouti iyaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoona soo hadal qaaday qodobada ay ka doonayso in ay fuliso dowladda dhexe ee Soomaaliya. wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo waraysi siiyay warbaahinta ayaa si cad u soo bandhigay dhowr qodob oo lagu heshiiyay wada hadalladii kuwani ka horeeyay isla markaana ilaa haatan aysan fulinin dowladda dhexe ee Soomaaliya. wasiirka ayaa sheegay in horay loogu heshiiyay in gabi ahaanba la joojiyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta la isku marinayo madaxda labada dhinaca iyadoo xilligani arrimahaasi ay marmarka qaar sare u sii kacayaan. qodobada ay Somaliland ku doodayso inaysan wali fulinin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku qotoma kuwa la xiriira deeqaha beesha caalamka in si madax bannaan loo siiyo Somaliland oo aan loo soo marinin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu
iyadu sii gaarsiinaysa deeqahaasi ka imaanaya dhinaca caalamka dowlad goboleedyada. wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sidoo kale si cad u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horay ugu heshiiyeen in si wada jir loo maamulo hawada dalka Soomaaliya isla markaana si isku mid ah loo qaybsado lacagaha ka soo baxa midaas oo aysan wali fulinin dowladda madaxweyne Farmaajo. waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. wasiirka ayaa gabi ahaanba ka gaabsaday inuu wax faahfaahin ka bixiyo waxyaabaha laga yeelayo qodobadaasi uu sheegay inay fulin weyday dowladda federaalka ee Soomaaliya balse uu xaqiijiyay in labada dhinac ay wali isku hor fadhiyaan wada xaajood. Somaliland waxay ku doodaysaa isla markaana ay qiil ka dhigatay in fulin la'aanta qodobadaasi horay ay ugu heshiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wali waxba ka dhaqan gelin taas oo aan dhabaha u xaareynin inay mar kale heshiis wada galaan Soomaaliya iyo Somaliland maadaama kuwii horeba ay qabyan yihiin. wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland ee ka furmay dalka Djibouti ayaa wali socda iyadoo wajiga labaad ee kulanka sina uu dib u bilowday isla markaana ay si ambaqaadayaan guddiyo farsamo oo labada dhinacba ay magacaabeen. xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay aqoonsiga ay dowladda dhexe siisay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ee ka dhacday 2019 magaalada Kismaayo. xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo carag ka muuqatay ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe ay u arkaan qof dambi ka galay shacabka Soomaaliyeed isla markaana uu ka walaacsan yahay warqadda aqoonsiga siinaysa ee ay ku saxiixan tahay filla Soomaaliya. waxaana uu xusay in warqadaasi aysan u ekayn mid ka soo baxday xafiis dowladeed ayna u ekayd warqad qol mugdiya lagu soo qoray oo dadka soo qoray ay cabsi ka muuqato sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. xildhibaan Jeesow waxa uu sheegay in warqadaasi dhaawacayso dadka Soomaaliyeed waxaana uu yiri wareegta laguma soo magacaabi karo madaxweyne dowlad goboleed inagoo og in Axmed Madoobe uu dabadhilif u yahay dowladda Kenya isla markaana ay wada shaqayn kala dhaxayso halka dhinaca kalena dowladda Kenya ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed. doorashadii Axmed Madoobe ku soo baxay ayuu ku tilmaamay inay ahayd mid aan la aqbali karin taasoo lagu marin habaabiyay dastuurka maamulka Jubbaland iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya. waxaana uu xusay gabagabadii inaysan marnaba ka gaabin doonin in Axmed Madoobe ay ka qabtaan shacabka dowlad goboleedka Jubbaland oo uu sheegay inuu yahay shakhsi u shaqeeya dalal shisheeye. boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah waxgaradka ugu caansan deegaanada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay wada xaajoodyada Somaliland iyo Soomaaliya uga socda dalka Djibouti isagoo sheegay in fikir ahaan isagu aaminsan yahay in ay mar kale dib u midoobaan Somaliland iyo Soomaaliya isagoo sheegay in midnimo shuruudaysan lala galayo oo aan la mid ahayn tii dhacday sanadkii 1960 waxaana uu xusay in aan bilaa shuruud waxba la isku darsanaynin isagoo dhanka kalena hoosta ka xariiqay in fikirkiisa uu la qabo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka u ciiday Somaliland Engineer Faysal Cali Waraabe. boqor Buurmadow ayaa hadalkani ka sheegay waraysi uu siiyay mid ka mid ah telefishinada maxalliga ah ee Somaliland iyadoo boqorka wax laga weydiiyay wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka furmay dalka Djibouti. waxaana Buurmadow uu soo jeediyay siyaasiyiinta Somaliland in aanay shacabka waqti kale ka luminin ee ay u soo go'aamiyaan midnimo. waxa kale oo meesha ka saaray xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland isagoo sheegay in shacabka Somaliland laftoodu ay dhibaato geysteen waqtigii burburka. waxaana boqor Buurmadow oo hadalkiisa si dhex maaxaya uu yiri anigu waxaan qabaa in dib loo midoobo wadada kaliya ee maanta inoo furan waa taas inaynu waqti iskaga lumino waxyaabaha kale ma ahan waa in shacabka runta loo sheegaa isla markaana loo dhaqaajiyaa halkii ay dani ugu jirto ayuu yiri boqor Buurmadow. dhinaca kale boqor Buurmadow ayaa xusay in ay jiraan siyaasiyiin kale oo u dhalatay Somaliland isla markaana la qaba fikirkani ku aadan in mar kale dib loola midoobo Soomaaliya waxaana siyaasiyiinta
arrintaasi uu ka xusay gudoomiyaha xisbi mucaaridka u ciiday Somaliland Engineer Faysal Cali Waraabe waxaana uu yiri koow ayuu ka yahay siyaasiyiinta qaba fikirkan aan aaminsanahay waxaana uu yiri Faysal Cali Waraabe saaxiibo ayaynu nahay Faysal fikirkan aan haatan ka hadlayo ee dib u midoobida ragii wax ka curiyay ee aaminsanaa in aynu marka hore midowno ayuu ahaa Engineer Faysal Cali Waraabe isagoo gabagabadii fariin u diray shacabka Somaliland waxa uu sheegay in dadka qaar ay yihiin kuwa cugdada buuxisay oo aan caqli badan lahayn isla markaana aaminsan waa la ina xasuuqay iyo waa la ina laayay waxaana qaba anigu ayuu yiri xasuuq hadii uu jiray qayb ayaynu ka qaadanay oo waxbaynu geysanay dawladii madaxweynihii aynu isdilnay ee dalka waynu ka erinay oo iyagoo qaxooti ayay ku dhinteen dalka dibadiisa waynu guuleysanay waynu adkaanay intaasi kadibna dawlad ayaa laga dhisay Somaliland anigu xasuuqii dhacay qaybteena ayaynu ka qaadanay waxaana jirta buu yiri in dadka Somaliland laftigooda ay waxasuuqeen waqtigii uu socday burburkii Soomaaliya taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan Corneyl Ali Duux Abdi Mahadalle iyo xubno kale ayaa ka soo duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne iyagoo u soo jihaystay dhinaca magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya taliyahan iyo xubnaha kale ee ku wehelinaya safarka ayaa la sheegay in looga yeeray taliska guud ee booliiska dawladda Soomaaliya waxaana wararku ay sheegayaan in wax laga weydiin doono dibadbaxyo ka dhacay magaalada Beledweyne isla markaana uu joojiyay taliyahaasi kuwaas oo la doonayay in lagu taageero mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inuu joojiyay isku soo baxay qalqaalinayeen qaar kamid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne kuwaas oo ay uga gol lahaayeen in ay ku taageeraan dawladda madaxweyne Farmaajo waxaana arrintaasi ay dhalisay carag ku aadan sababta uu taliyahaasi u joojiyay isku soo baxa banaanbaxyo lagu taageerayo dawladda Soomaaliya ayaa dhawaan waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gado halka deegaano ka tirsan Puntland oo ay ka dhici rabeen la joojiyay inkastoo khilaaf uu ka dhex jiro maamulka talada haya ee Puntland iyo sidoo kale dawladda dhexe ee Soomaaliya waxa haddana hadal hayn dhalisay sababta magaalada Beledweyne looga baajiyay dibadbaxa lagu taageerayo dawladda Farmaajo waxaana taasi ay keentay in si degdeg ah loogu yeero taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan isla markaana loo dhigo dhinaca magaalada Muqdisho wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dawlad goboleedka Galmudugna waxay shaacisay inay la wareegayso garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada maamulkaasi kuwaas oo horay ay gacanta ugu hayeen shakhsiyaad gaara qoraal ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Galmudug ayaa dhammaan maamulada garoomada diyaaradaha lagu wargeliyay inay gacan ku haynta garoomada ku wareejiyaan maamulka magaalooyinka ay ku yaalaan sidoo kale qoraalka ayaa waxa lagu xusay in cid kasta oo ku shaqale arrimaha garoomada loogu baaqayo inay la shaqeeyaan wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dawlad goboleedka Galmudug maamulka Galmudug ayaa horay ugu guuleystay in uu la wareego kastamyada deegaanada Galmudug iyo ciidamada maleeshiya beeleed ahaa hub iyo gaadiid dagaal waxaana maleeshiyada la shaaciyay inay qayb ka noqon doonaan ciidamada daraawiishta ee Galmudug warqadan ka soo baxday wasaaradda gaadiidka ee dawlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale loogu digay qaar kamid ah shakhsiyaadka gacanta ku haya garoomada ku yaala deegaanada maamulka Galmudug waxaana loo sheegay inay ka foojignaadaan in ay carqaladeeyaan qorshaha wasaaradda ay kula wareegayso dhammaanba garoomada ku yaala deegaanada maamulka Galmudug si loo mideeyo qorshaha maamulka garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada maamulka Galmudug waxa muddo dheer gacanta ku hayay shakhsiyaad gaar ah waxaana jirta cabsi ku aadan inay haatan carqaladeeyaan qorshaha ay ku dhawaaqday wasaaradda gaadiidka ee Galmudug isla markaana ay ku doonayso in ay iyadu gacanta ugu dhigto dhammaanba geegida diyaaradaha ee deegaanada Galmudug xukuumadda cusub ee dhawaan uu soo dhisay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa durbadiiba dardar gelisay howlaha horyaala dawladda iyo sidii ay u midayn lahaayeen dhammaanba howlaha deegaanada maamulka Galmudug dawladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo iska kaashanaya sidii ay ku fashilin lahaayeen shirka dawladda Soomaaliya iyo Somaliland uga socda wadanka Djibouti
cabdinaasir seeraar iyo cabdirashiid xidig oo ku cadaadinaya axmed madoobe inuu aqbalo go'aanka ay dowladda soomaaliya ka qaadatay khilaafkii kala dhexeeyey jubbaland dowladda soomaaliya oo xoojisay guddiga ku matalaya wadahadallada ay kula jirta somalilan ee ka socda dalka jabuuti iyo siyaasi salaad cali jeelle oo sheegay in madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uusan diidanayn midnimada soomaaliya xiisad u dhaxaysa puntland iyo somalilan oo ka taagan gobolka sool iyo ciidanka somalilan oo joojiyey dibadbax ay xukuumadda madaxweyne deni ka abaabulaysay gudaha magaalada laascaanood sidoo hordhaca warkeenaan idinkugu sheegay baa ilo diblomaasiyadeed ayaa u xaqiijiyey in dowladaha imaaraadka carabta iyo kenya aanay ku faraxsanayn shirka ka socda wadanka jabuuti ee u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo somalilan mas-uuliyiin ka kala socda labada dhinac ayaa kulan qarsoodi ah oo aan horay loo shaacin warbaahintana loo soo bandhigin ku yeeshay safaaradda ay xukuumadda Dubai ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya gudiyada ka kala socday labada dhinac ayaa la sheegay in ay qaada dhigeen cabsida ay labadan wadan ka qabaan wadahadallada dalka Djibouti oo Imaaraadka iyo Kenya ay aaminsan yihiin in ay dhaawacayaan qorshahoodii ku aadanaa kala qaybinta Soomaaliya iyo in ay si gaar ah u taageeraan Somaliland Dubai ayaa sanadihii u dambeeyay saaxiibtinimo la sameysanaysay xukuumadda Somaliland ee horkacaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay la gashay heshiisyo dhinaca horumarinta halka dowladda Kenya ay iyaduna Somaliland u ballan qaaday inay kala shaqeyn doonto sidii caalamka lagaga gadi lahaa qadiyadda gooni-sutaaga ee Somaliland maadaama aanay isku fiicnayn xukuumadda Nairobi iyo dowladda Soomaaliya labadan dal oo u muuqda kuwo cadow ku ah nabadda horumarka iyo midnimada Soomaaliya ayaa iminka u tafaxaytay sidii ay u dhabarjabin lahaayeen wadahadallada dalka Djibouti ka socda ee u dhaxeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladan ayaa waxa ay dhaliyeen rajo iyo ifafaalo cusub oo ku aadan in haddii ay si kafool isku hor fariistaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay gaari doonaan xal macquul ah oo labada dhinacba u dan ah taasi oo cabsi iyo argagax ku abuuraysa cadawga ummadda Soomaaliyeed haddaba si aanay taasi u dhicin ayay Kenya iyo Imaaraadka Carabtu waxa ay siyaasiyiinta Soomaalida ee ay xiriirka dhow la leeyihiin oo u badan xubnaha mucaaradka ah ay ka dhaadhicinayaan in aanay marnaba taageerin oo ay qaadacaan qorshaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee dowladda federaalku ay xoogga iyo juhdiga badan ku bixinayso dhinacyada mucaaradka Soomaaliya oo badankoodu ka aamusay wadahadalkaasi ayaa laga dheehan karay sida aanay ugu qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan iyaga oo dowladda ku eedeeyay qaarkood in ay ololo doorasho ka leedahay wadahadallada dalka Djibouti oo aan wax miradhala ka soo baxayn sida ay aaminsan yihiin Imaaraadka Carabta iyo Kenya oo kaashanaya mucaaradka ku kacsan dowladda federaalka ayaa doonaya in shirkaasi uu burburo gabi ahaantiisa oo labada dhinacba ay ku kala tagaan inkastoo wadahadalladu ay yihiin iminka kuwa sii xoogaysanaya oo ay Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ku qanacsan yihiin qaabka ay wax u socdaan Imaaraadka Carabta ayaa saameyn ku lahaa Soomaaliya tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991 waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah dalalka majaha ku dhagan horumarka iyo nabadda Soomaaliya halka Kenya oo uu khilaaf xoogan iminka kala dhaxeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyaduna doonayso in marnaba aanay wax midnimo la yiraahdo ka dhicin Soomaaliya oo ay sanado kale Soomaalidu iska sii lulato taasi oo dan weyn u ah xukuumadda Nairobi oo ka fakaraysa danaheeda mustaqbalka ee gudaha Soomaaliya iyo ka guulgaaridda arrimaha ay isku hayaan dowladda dhexe oo ay ka mid tahay arrinka badda Soomaaliya ee Kenya ay damaacinayso kaasi oo dacwadiisu taalo maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ lama oga sida uu dhaqan gali doono damacan hagardaamada u muuqda ee dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Kenya ay la damacsan yihiin shirka Djibouti ee lagu dhexdhexaadinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland oo muddo khilaaf baani uu ka dhaxeeyay xukuumadda Djibouti ee uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa juhdi kasta ku bixinaysa sidii loo heli lahaa xal mustaqbalka u dan ah Soomaaliya iyo Somaliland oo labada dhinacba la isugu soo dhaweyn karo madaxweyne Geelle ayaa wacad ku maray in uu u sii taagnaan doono ka shaqeynta nabadda geeska Afrika iyo isu soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo kamid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland ee kala hore heshiiska kula gaaray Axmed Madoobe magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ayaa si weyn ula dhacay go'aankii ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay arrimaha Jubbaland iyo khilaafkii kala dhaxeeyay maadaama dowladda dhexe
ay muddada xilhaynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe u aqoonsatay muddo 2 sano ah oo si kumeel gaar ah uu xukunka ku sii hayn doono kadibna loo dareeri doono doorasho loo dhan yahay oo dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbaland ay ka wada qayb galaan. haddaba Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar ayaa iminka cadaadis ku saaraya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu u hoggaansamo amarka dowladda Soomaaliya oo uu aqbalo go'aankii filla Soomaaliya ee muddada 2 sano ahayd xilkiisa loogu aqoonsaday inuu si kumeel gaar ah u hayo taa oo ay aaminsan yihiin inay meesha ka saari doonto madmadowgii u dhaxeeyay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland albaabadana u furi doonta in Jubbaland ay hesho mashaariic iyo dhaqaale muddo uga xayirnaa khilaafka kala dhaxeeya dowladda Soomaaliya maadaama horay ay dowladdu u qaadacday doorashadii Kismaayo taa oo keentay in wadamada caalamka ee Soomaaliya taageera aanay wax mashaariic ah ka hirgelin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland sidoo kalena aanay xiriir la yeelan xukuumadda Axmed Madoobe. hase yeeshee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa ku adkaysanaya in ay muddada xilhayntiisu tahay 4 sano oo baarlamaanka sharciga ee Jubbaland ay doorteen dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2019 sida la ajligeedna aysan marnaba suurtagal ahayn in muddada 4 sano ee xilhayntiisa uu qayb ka tanaasulo kuna soo koobo 2 sano sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay. waxa uu ku adkaystay Axmed Madoobe in uu 4 sano sii hayn doono xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. wadamada caalamka ayaa sidoo kale soo dhaweeyay war-saxaafadeedkii dowladdu ay ka soo saartay arrimaha Jubbaland oo u muuqday mid ay dowladdu kaga golahayd in lagu soo gabagabeeyo isqabqabsigii muddada dheer soo jiitamayay si loo helo qorshe midaysan loogana wada tashto hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay wada hadal ka yeelan doonaan wadahadalladaasi oo ka qayb gali doono madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaan ku qancin dalabkan ay hor dhigeen xubnaha isbedel doonka ee hore heshiiska uga gaaray isagoo sheegay in filla Soomaaliya ay dana kale oo qarsoon ka leedahay Jubbaland sidaa darteedna loo baahan yahay in ay dhankoodu ku adkaystaan go'aanka ah in muddada xilhaynta Axmed Madoobe ay tahay 4 sano oo aan laga tanaasuli karin. dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay guddiga ku matalaya wadahadallada ka socda dalka Djibouti ee ay kula jidho Somaliland. guddiga farsamada ee dowladda Soomaaliya u magacowday wadahadallada Somaliland ayaa shirar gaar ku leh gudaha caasimadda waddanka Djibouti ee Djibouti waxaana xubnaha guddiga ay isugu jiraan wasiiro xildhibaano iyo la taliyaal iyadoo aanay ka dhex muuqan xubnaha guddigii dhabu heshiisiinta ee horay uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. inkastoo guddigan ay ahayd inuu hogaamiyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye haddana waxaa hawsha guddiga iyo agaasinka shirarkooda gaarka ah la wareegay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan arrimaha geeska Afrika badda cas iyo gacanka cadan Belal Cusmaan taasi oo ah mid ku cusub wadahadallada iyadoo la xasuustay wadahadalladii hore ay hogaamin jireen wasiirada arrimaha gudaha. wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa horay loogu magacaabay inuu horkaco guddiga farsamada ee dowladda Soomaaliya ay u magacowday wadahadallada ka socda Djibouti. hase yeeshee dowladda dhexe ayaa dareentay miisaanka ay wadahadalladu leeyihiin iyadoo ku biirisay xubno kale si ay u noqdaan kuwa miro dhala. dhinaca Somaliland ayaa wadahadalladan waxaa ku matalaya guddi uu soo xulay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inkastoo qaar ka mid ah qareenada Somaliland ay daliileen in guddiga aanay ka dhex muuqan wax garyaqaan ah taasi oo ay ku tilmaameen mid loo baahan yahay in dib loo eego. mucaaradka Somaliland ayaa ka hadlay wadahadallada ka socda waddanka Djibouti iyaga oo sheegay inay soo dhaweynayaan. Qadar Xuseen Cabdi oo ah xogayaha xisbiga wadani ee Somaliland ayaa wadahadallada ka furmay waddanka Djibouti ee u dhaxeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ku tilmaamay kuwo meel fiican maraya oo xilli xasaasi ah ku soo aaday. wuxuu sheegay in wadahadallada aan wali cidna guul ka gaarin wuxuuna meesha ka saaray in waqtigan dadka reer Somaliland ay u dabaaldegaan guul aan miraheeda wali la guran oo aan muuqan. wasiirka arrimaha dibadda Djibouti ayaa guddiyadan farsamada ee labada dhinac ka kala socda wadahadallada ay leeyihiin u kala gar qaadaya iyadoo sidoo kale ay kor kala socdaan wadahadallada madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
waxa ay u muuqdaan wadahadalladu kuwo ka bedelan dhammaan wadahadalladii hore marka la eego miisaanka iyo juhdiga lagu bixinayo. Mareykanka iyo Itoobiya ayaa ah labada dal ee sida gaarka cadaadiska u saaraya Somaliland iyo dowladda Soomaaliya kuwa oo ku riixaya in ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo mustaqbalka u dana guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka hadlayay wadahadallada Djibouti ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan diidanayn midnimada Soomaaliya. Wuxuu Salaad sheegay in shirka Djibouti uu dan u yahay Somaliland iyo Soomaaliya marka loo eego garta iyo sida la iskugu dhaga nugul yahay. Waxa uu sheegay Salaad Cali Jeelle in dowladda Djibouti uu ku jiro dhiig walaalnimo oo ah mid ka damqanaya dhibka haysta walaalahooda kale ee Soomaaliyeed, taasina ay keentay in ay dowladda Djibouti door weyn ku yeelato wadahadallada iminka socda. Salaad Cali Jeelle ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay mas'uul waaye arag ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladii kacaanka ahayd ee Soomaaliya, garanayana midnimada iyo muhiimadda ay leedahay, asagoo shaaca ka qaaday in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan diidanayn inay midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland, balse uu doonayo in la helo dhab macquul ah oo labada dhinac ay isku raaci karaan. Wuxuu ugu dambeyn sheegay in wadahadalladan laga rajaynayo midnimada Soomaali weyn iyo in lagu soo celiyo walaalaha reer Somaliland ee muddada dheer tirsanayay tabashada iyo dhibka ay ka tirsanayaan dowladii kacaanka ahayd ee Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa kula dardaarmay labada dhanba in ay gorfeeyaan qodobada adag ee hor yaala, isla markaana ay ka fakaraan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dambe xaalku sida uu noqon doono, maadaama go'aanka iminka la qaatay uu noqon doono mid weligiis aan ka go'ayn maskaxda dadka Soomaaliyeed, balse la doonayo in la qaato go'aan taariikhi ah oo keeni kara midnimo iyo walaalnimo. Xiisad u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland ayaa ka taagan gobolka Sool tan iyo markii ay furmeen wadahadallada Djibouti. wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayeen halkaasi xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee ku yaala lagu soo daadiyay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland. sababta keentay in ciidamada la dhigo xaafadaha iyo wadooyinka Laascaanood ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii maamulka gobolka Sool ee Somaliland uu ka war helay qorshe ah in magaalada uu ka dhici rabo banaanbax weyn oo lagu diidan yahay wadahadallada Djibouti ee u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo Somaliland. banaanbaxaasi ayaa lagu tilmaamay in looga soo horjeedo shirka Djibouti, sidoo kalena la aaminsan yahay in ay soo abaabushay xukuumadda Puntland ee uu horkacayo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani. xubno ka tirsan maamulka gobolka Sool ee Somaliland ayaa sheegay in ay ka hortagayaan banaanbax kasta oo la qorsheynayo in uu ka dhaco magaalada Laascaanood loogana soo horjeedo shirka Djibouti, iyadoo wadooyinka la geeyay ciidamo isugu jira booliis iyo military. dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa dhaliilsan qaabka ay wada hadalladu u socdaan, waxaana fursadaasi ka faa'iideysatay xukuumadda Puntland oo iyaduna qaadacday wada hadallada Djibouti oo ay sheegtay in aanay qayb ka ahayn, isla markaana aysan waxba ka soo bixi doonin sida uu ka dhawaajiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani. xiisada ka taagan Sool ee u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland ayaa u muuqata mid ku salaysan lahaanshiyaha iyo xukunka deegaanadaasi. Puntland waxay aaminsan tahay in Somaliland ay ku shirtagayso gobolada Sool iyo Sanaag ee lagu muransan yahay oo ay doonayso in ay wada hadallada iyo gorgortanka ay la galayso dawladda Soomaaliya ay la tagto. hase yeeshee xukuumadda Puntland waxa ay sheegtay in aysan taasi aqbali doonin oo ay doonayso in labadaasi gobol ay dib u soo celiso oo aanay marnaba ka goyn Soomaaliya. dhinaca Somaliland ayaa waxa iyaduna ay aaminsan tahay in labadaasi gobol ay yihiin kuwa hoostaga Somaliland kana tirsan dhulkeeda, isla markaana aan wax gorgortan laga gali karin. xiisada iminka ayaa laga cabsi qabaa in ay dhaliso isku horimaad dhexmara labada ciidan kaasi oo ku salaysan isku dhacyada horay u jiray iyo tabashada iyo tuunka cusub ee Somaliland iyo Puntland soo kala dhexgalay ee ka dhashay shirka wadanka Djibouti ee u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. kulantiba aan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network.
wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid beesha caalamka oo garab istaagtay madaxweyne Farmaajo amaana u jeedisay tallaabooyin isxigxiga oo uu qaaday maalmihii la soo dhaafay Somaliland oo soo bandhigtay qodobada ay ku haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ay doonayso in la fuliyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Axmed Madoobe ku tilmaamay shakhsi u shaqeeya dowladda Kenya kana soo horjeestay aqoonsigii dowladda federaalka ee Soomaaliya boqor buur madow oo kamid ah waxgaradka ugu caansan Somaliland oo ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii ay mar kale dib ugu midoobi lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo qaadaysa tallaabooyin ka dhan ah wadanka Turkiga dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ugu yeertay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan si ay wax uga weydiiso dibadbaxyo lagu taageerayay dowladda Soomaaliya oo uu joojiyay iyo maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay inay la wareegayaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada maamulkaasi saaxiibada beesha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay hindisihii uu 14 bishani soo jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasi oo ahaa kulan lala yeelanayo madaxda dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo gobolka Banaadir qoraal ay si wada jir u soo saareen dalalka taageera Soomaaliya ayaa lagu amaanay tallaabadani uu qaaday madaxweyne Farmaajo oo ay ku sheegeen mid lagu xoojinayo wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada laguna abuurayo heshiis ballaaran waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya in ay uga faa'iideystaan fursadani inay isku raacaan hab horay loogu dhaqaajin karo ahmiyadda qaranka ee taagan oo ay ku jiraan doorashooyinka iyagoo uga faa'iideynaya shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay beesha caalamka waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa ayaa lagu yiri qoraalka dadaalada kale ay sameeyeen wakiilada kala matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kuwaas oo gacan ka geystay in ay saldhig u noqdaan wada hadallada dalalka beesha caalamka waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo abaabulo iyadoo aan dib u dhigis lagu sameynaynin kulamo ka foolka-foola oo ay yeelanayaan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waxaan soo dhaweynaynaa dadaalada socda ee ku wajahan wada hadalka dib u heshiisiinta iyo isku tanaasulka ay sameynayaan hogaamiyaasha Soomaalida waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa raadinta xal loo helo khilaafka siyaasadeed iyadoo ay ka maran yihiin rabshado oo ay ku jirto arrinta Jubbaland ayaa lagu yiri qoraalkani xubnaha beesha caalamku waxay sidoo kale madaxweyne Farmaajo ku amaaneen tallaabada tanaasulka leh ee uu u qaaday dhinaca maamulka Jubbaland kadib markii dowladiisu ay 2 sano oo ku meel gaar ah u aqoonsatay madaxweyne Axmed Madoobe oo muddo dheer ay ka soo horjeeday doorashadii uu ku soo baxay kol hore ee ka dhacday magaalada Kismaayo beesha caalamka ayaa sheegtay inay sugayso horumar degdeg ah oo laga sameeyo arrimaha muhiimka u ah Soomaaliya iyadoo loo marayo dib u wada shaqaynta hogaamiyaasha Soomaalida waxaan u taaganahay isla markaana aynu diyaar u nahay inaynu taageerno tallaabooyinka ay qaadayaan hogaamiyaasha Soomaalida ee ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo kuwaas oo ku aadan in la abuuro jawi ay dadku ku wada hadli karaan isla markaana xasilooni u horseedaya dalka Soomaaliya Somaliland waxay mar kale ka hadashay wada hadallada uga socda dalka Djibouti iyaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoona soo hadal qaaday qodobada ay ka doonayso in ay fuliso dowladda dhexe ee Soomaaliya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo waraysi siiyay warbaahinta ayaa si cad u soo bandhigay dhowr qodob oo lagu heshiiyay wada hadalladii kuwani ka horeeyay isla markaana ilaa haatan aysan fulinin dowladda dhexe ee Soomaaliya wasiirka ayaa sheegay in horay loogu heshiiyay in gabi ahaanba la joojiyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta la isku marinayo madaxda labada dhinaca iyadoo xilligani arrimahaasi ay marmarka qaar sare u sii kacayaan qodobada ay Somaliland ku doodayso inaysan wali fulinin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku qotoma kuwa la xiriira deeqaha beesha caalamka in si madax bannaan loo siiyo Somaliland oo aan loo soo marinin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu
iyadu sii gaarsiinaysa deeqahaasi ka imaanaya dhinaca caalamka dowlad goboleedyada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa sidoo kale si cad u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horay ugu heshiiyeen in si wada jir loo maamulo hawada dalka Soomaaliya isla markaana si isku mid ah loo qaybsado lacagaha ka soo baxa midaas oo aysan wali fulinin dowladda madaxweyne Farmaajo waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland wasiirka ayaa gabi ahaanba ka gaabsaday inuu wax faahfaahin ka bixiyo waxyaabaha laga yeelayo qodobadaasi uu sheegay inay fulin weyday dowladda federaalka ee Soomaaliya balse uu xaqiijiyay in labada dhinac ay wali isku hor fadhiyaan wada xaajood Soomaaliland waxay ku doodaysaa isla markaana ay qiil ka dhigatay in fulin la'aanta qodobadaasi horay ay ugu heshiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wali waxba ka dhaqan gelin taas oo aan dhabaha u xaareynin inay mar kale heshiis wada galaan Soomaaliya iyo Soomaaliland maadaama kuwii horeba ay qabya yihiin wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ee ka furmay dalka Djibouti ayaa wali socda iyadoo wajiga labaad ee kulanka sina uu dib u bilowday isla markaana ay si ambaqaadayaan gudiyo farsamo oo labada dhinacba ay magacaabeen xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay aqoonsiga ay dowladda dhexe siisay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ee ka dhacday 2019 magaalada Kismaayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo carag ka muuqatay ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe ay u arkaan qof dambi ka galay shacabka Soomaaliyeed isla markaana uu ka walaacsan yahay warqadda aqoonsiga siinaysa ee ay ku saxiixan tahay filla Soomaaliya waxaana uu xusay in warqadaasi aysan u ekayn mid ka soo baxday xafiis dowladeed ayna u ekayd warqad qol mugdiya lagu soo qoray oo dadka soo qoray ay cabsi ka muuqato sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow xildhibaan Jeesow waxa uu sheegay in warqadaasi dhaawacayso dadka Soomaaliyeed waxaana uu yiri wareegta laguma soo magacaabi karo madaxweyne dowlad goboleed inagoo og in Axmed Madoobe uu dabadhilif u yahay dowladda Kenya isla markaana ay wada shaqayn kala dhaxayso halka dhinaca kalena dowladda Kenya ay tahay cadawga ummadda Soomaaliyeed doorashadii Axmed Madoobe ku soo baxay ayuu ku tilmaamay inay ahayd mid aan la aqbali karin taasoo lagu marin habaabiyay dastuurka maamulka Jubbaland iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaana uu xusay gabagabadii inaysan marnaba ka gaabin doonin in Axmed Madoobe ay ka qabtaan shacabka dowlad goboleedka Jubbaland oo uu sheegay inuu yahay shakhsi u shaqeeya dalal shisheeye boqor Cismaan aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah waxgaradka ugu caansan deegaanada Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay wada xaajoodyada Soomaaliland iyo Soomaaliya uga socda dalka Djibouti isagoo sheegay in fikir ahaan isagu aaminsan yahay in ay mar kale dib u midoobaan Soomaaliland iyo Soomaaliya isagoo sheegay in midnimo shuruudaysan lala galayo oo aan la mid ahayn tii dhacday sanadkii 1960 waxaana uu xusay in aan bilaa shuruud waxba la isku darsanaynin isagoo dhanka kalena hoosta ka xariiqay in fikirkiisa uu la qabo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u ciiday Soomaaliland Engineer Faysal Cali Waraabe boqor Buurmadow ayaa hadalkani ka sheegay waraysi uu siiyay mid ka mid ah telefishinada maxalliga ah ee Soomaaliland iyadoo boqorka wax laga weydiiyay wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee ka furmay dalka Djibouti waxaana Buurmadow u soo jeediyay siyaasiyiinta Soomaaliland in aanay shacabka waqti kale ka luminin ee ay u soo go'aamiyaan midnimo waxa kale oo meesha ka saaray xasuuqii loo geystay shacabka Soomaaliland isagoo sheegay in shacabka Soomaaliland laftoodu ay dhibaato geysteen waqtigii burburka waxaana boqor Buurmadow oo hadalkiisa si dhex maaxay uu yiri anigu waxaan qabaa in dib loo midoobo wadada kaliya ee maanta inoo furan waa taas inaynu waqti iskaga lumino waxyaabaha kale ma ahana waa in shacabka runta loo sheegaa isla markaana loo dhaqaajiyaa halkii ay dani ugu jirto ayuu yiri boqor Buurmadow dhinaca kale boqor Buurmadow ayaa xusay in ay jiraan siyaasiyiin kale u dhalatay Soomaaliland isla markaana la qaba fikirkani ku aadan in mar kale dib loola midoobo Soomaaliya waxaana siyaasiyiintaasi uu ka xusay
gudoomiyaha xisbi mucaaridka u ciiday Somaliland Engineer Faysal Cali Waraabe waxaana uu yiri kow ayuu ka yahay siyaasiyiinta qaba fikirkan aan aaminsanahay waxaana uu yiri Faysal Cali Waraabe saaxiiba ayaynu nahay Faysal fikirkan aan haatan ka hadlayo ee dib u midoobida ragii wax ka curiyay ee aaminsanaa in aynu marka hore midowno ayuu ahaa Engineer Faysal Cali Waraabe isagoo gabagabadii fariin u diray shacabka Somaliland waxa uu sheegay in dadka qaar ay yihiin kuwa cugdaday buuxisay oo aan aqli badan lahayn isla markaana aaminsan waa layna xasuuqay iyo waa layna laayay waxaana qaba anigu ayuu jiri xasuuq hadii uu jiray qayb ayaynu ka qaadanay oo waxbaynu geysanay dawladii madaxweynihii aynu isdilnay ee dalka waynu ka erinay oo iyagoo qaxooti ayay ku dhinteen dalka dibadiisa waynu guuleysanay waynu adkaanay intaasi kadibna dawladda ayaa laga dhisay Somaliland anigu xasuuqii dhacay qaybteena ayaynu ka qaadanay waxaana jirta buu yiri in dadka Somaliland laftigooda ay xasuuqeen waqtigii uu socday burburkii Soomaaliya taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan Corneyl Ali Duux Abdi Mahadalle iyo xubno kale ayaa ka soo duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne iyagoo u soo jihaystay dhinaca magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya taliyahan iyo xubnaha kale ee ku wehelinaya safarka ayaa la sheegay in looga yeeray taliska guud ee booliiska dawladda Soomaaliya waxaana wararku ay sheegayaan in wax laga weydiin doono dibadbaxyo ka dhacay magaalada Beledweyne isla markaana uu joojiyay taliyahaasi kuwaas oo la doonayay in lagu taageero mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inuu joojiyay isku soo baxay qalqaalinayeen qaar kamid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne kuwaas oo ay uga gol lahaayeen in ay ku taageeraan dawladda madaxweyne Farmaajo waxaana arintaasi ay dhalisay carag ku aadan sababta uu taliyahaasi u joojiyay isku soo baxa banaanbaxyo lagu taageerayo dawladda Soomaaliya ayaa dhawaan waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gado halka deegaano ka tirsan Puntland oo ay ka dhici rabeen la joojiyay inkastoo khilaaf uu ka dhex jiro maamulka talada haya ee Puntland iyo sidoo kale dawladda dhexe ee Soomaaliya waxa haddana hadalhayn dhalisay sababta magaalada Beledweyne looga baajiyay dibadbaxa lagu taageerayo dawladda Farmaajo waxaana taasi ay keentay in si degdeg ah loogu yeero taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan isla markaana loo dhigo dhinaca magaalada Muqdisho wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dawlad goboleedka Galmudugna waxay shaacisay inay la wareegayso garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada maamulkaasi kuwaas oo horay ay gacanta ugu hayeen shakhsiyaad gaara qoraal ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Galmudug ayaa dhammaan maamulada garoomada diyaaradaha lagu wargeliyay inay gacan ku haynta garoomada ku wareejiyaan maamulka magaalooyinka ay ku yaalaan sidoo kale qoraalka ayaa waxa lagu xusay in cid kasta oo ku shaqo leh arrimaha garoomada loogu baaqayo inay la shaqeeyaan wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dawlad goboleedka Galmudug maamulka Galmudug ayaa horay ugu guuleystay in uu la wareego kastamyada deegaanada Galmudug iyo ciidamo maleeshiya beeleed ahaa hub iyo gaadiid dagaal waxaana maleeshiyada la shaaciyay inay qayb ka noqon doonaan ciidamada daraawiishta ee Galmudug warqadan ay ka soo baxday wasaaradda gaadiidka ee dawlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale loogu digay qaar ka mid ah shakhsiyaadka gacanta ku haya garoomada ku yaala deegaanada maamulka Galmudug waxaana loo sheegay inay ka foojignaadaan in ay carqaladeeyaan qorshaha wasaaradda ay kula wareegayso dhammaanba garoomada ku yaala deegaanada maamulka Galmudug si loo mideeyo qorshaha maamulka garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada maamulka Galmudug waxa muddo dheer gacanta ku hayay shakhsiyaad gaar ah waxaana jirta cabsi ku aadan inay haatan carqaladeeyaan qorshaha ay ku dhawaaqday wasaaradda gaadiidka ee Galmudug isla markaana ay ku doonayso in ay iyadu gacanta ugu dhigto dhammaanba geegida diyaaradaha ee deegaanada Galmudug xukuumadda cusub ee dhawaan uu soo dhisay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa durbadiiba dardar gelisay howlaha
horyaala dowladda iyo sidii ay u midayn lahaayeen dhammaanba howlaha deegaanada maamulka galmudug. dowladaha imaaraadka carabta iyo Kenya oo iska kaashanaya sidii ay ku fashilin lahaayeen shirka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uga socda wadanka Djibouti. cabdinaasir seeraar iyo cabdirashiid xidig oo ku cadaadinaya Axmed Madoobe inuu aqbalo go'aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay khilaafkii kala dhaxeeyay Jubbaland. dowladda Soomaaliya oo xoojisay guddiga ku matalaya wadahadallada ay kula jirto Somaliland ee ka socda dalka Djibouti iyo siyaasi Salaad Cali Jeelle oo sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan diidanayn midnimada Soomaaliya. xiisad u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland oo ka taagan gobolka Sool iyo ciidanka Somaliland oo joojiyay dibadbax ay xukuumadda madaxweyne Dani ka abaabuleysay gudaha magaalada Laascaanood. sidoo hordhaca warkeena idinkugu sheegay baa ilo diblomaasiyadeed ayaa u xaqiijiyay in dowladaha imaaraadka carabta iyo Kenya aanay ku faraxsanayn shirka ka socda wadanka Djibouti ee u dhaxeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. mas-uuliyiin ka kala socda labada dhinac ayaa kulan qarsoodi ah oo aan horay loo shaacin warbaahintana loo soo bandhigin ku yeeshay safaaradda ay xukuumadda Dubai ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. gudiyada ka kala socday labada dhinac ayaa la sheegay in ay qaada dhigeen cabsida ay labadan wadan ka qabaan wadahadallada dalka Djibouti oo imaaraadka iyo Kenya ay aaminsan yihiin in ay dhaawacayaan qorshahoodii ku aadanaa kala qaybinta Soomaaliya iyo in ay si gaar ah u taageeraan Somaliland. Dubai ayaa sanadihii u dambeeyay saaxiibtinimo la sameysanaysay xukuumadda Somaliland ee uu horkacay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay la gashay heshiisyo dhinaca horumarinta halka dowladda Kenya ay iyaduna Somaliland u ballan qaaday inay kala shaqeyn doonto sidii caalamka lagaga gadi lahaa qadiyadda gooniisutaaga ee Somaliland maadaama aanay isku fiicnayn xukuumadda Nairobi iyo dowladda Soomaaliya. labadan dal oo u muuqda kuwo cadow ku ah nabadda horumarka iyo midnimada Soomaaliya ayaa iminka u tafaxaytay sidii ay u dhabarjabin lahaayeen wadahadallada dalka Djibouti ka socda ee u dhaxeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. wadahadalladan ayaa waxa ay dhaliyeen rajo iyo fafaalo cusub oo ku aadan in haddii ay si kafool isku hor fariistaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay gaari doonaan xal macquul ah oo labada dhinacba u dan ah, taasi oo cabsi iyo argagax ku abuuraysa cadowga ummadda Soomaaliyeed. haddaba si aanay taasi u dhicin ayay Kenya iyo imaaraadka carabtu waxa ay siyaasiyiinta Soomaalida ee ay xiriirka dhow la leeyihiin oo u badan xubnaha mucaaradka ah ay ka dhaadhicinayaan in aanay marnaba taageerin oo ay qaadacaan qorshaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee dowladda federaalku ay xoogga iyo juhdiga badan ku bixinayso. dhinacyada mucaaradka Soomaaliya oo badankoodu ka aamusay wadahadalkaasi ayaa laga dheehan karay sida aanay ugu qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan, iyaga oo dowladda ku eedeeyay qaarkood in ay ololo doorasho ka leedahay wadahadallada dalka Djibouti oo aan wax miro dhala ka soo baxayn sida ay aaminsan yihiin. imaaraadka carabta iyo Kenya oo kaashanaya mucaaradka ku kacsan dowladda federaalka ayaa doonaya in shirkaasi uu burburo gebi ahaantiisa oo labada dhinacba ay ku kala tagaan inkastoo wadahadalladu ay yihiin iminka kuwa sii xoogaysanaya oo ay Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ku qanacsan yihiin qaabka ay wax u socdaan. imaaraadka carabta ayaa saameyn ku lahaa Soomaaliya tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991 waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah dalalka majaha ku dhagan horumarka iyo nabadda Soomaaliya, halka Kenya oo uu khilaaf xoogan iminka kala dhaxeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyaduna doonayso in marnaba aanay wax midnimo la yiraahdo ka dhicin Soomaaliya oo ay sanado kale Soomaalidu iska sii lulato, taasi oo dan weyn u ah xukuumadda Nairobi oo ka fakaraysa danaheeda mustaqbalka ee gudaha Soomaaliya iyo ka guulgaaridda arrimaha ay isku hayaan dowladda dhexe oo ay ka mid tahay arrinka badda Soomaaliya ee Kenya ay damaacinayso, kaasi oo dacwadiisu taalo maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. lama oga sida uu dhaqan gali doono damacan hagardaamada u muuqda ee dowladaha imaaraadka carabta iyo Kenya ay la damacsan yihiin shirka Djibouti ee lagu dhexdhexaadinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland oo muddo khilaaf baani uu ka dhaxeeyay. xukuumadda Djibouti ee uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa juhdi kasta ku bixinaysa sidii loo heli lahaa xal mustaqbalka u dan ah Soomaaliya iyo Somaliland
oo labada dhinacba la isugu soo dhaweyn karo madaxweyne geela ayaa wacad ku maray in uu u sii taagnaan doono ka shaqaynta nabadda geeska Afrika iyo isu soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo kamid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland ee kala hore heshiiska kula gaaray Axmed Madoobe magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa si weyn ula dhacay go'aankii ay dawladda Soomaaliya ka qaadatay arrimaha Jubbaland iyo khilaafkii kala dhaxeeyay maadaama dawladda dhexe ay muddada xilhaynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe u aqoonsatay muddo 2 sano ah oo si ku meel gaar ah uu xukunka ku sii hayn doono kadibna loo dareeri doono doorasho loo dhayahay oo dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbaland ay ka wada qayb galaan haddaba Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar ayaa iminka cadaadis ku saaraya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu u hoggaansamo amarka dawladda Soomaaliya oo uu aqbalo go'aankii fila Soomaaliya ee muddada 2 sano ahayd xilkiisa loogu aqoonsaday inuu si ku meel gaar ah u hayo taa oo ay aaminsan yihiin inay meesha ka saari doonto madmadowgii u dhaxeeyay dawladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland albaabadana u furi doonta in Jubbaland ay hesho mashaariic iyo dhaqaale muddo uga xayirnaa khilaafka kala dhaxeeya dawladda Soomaaliya maadaama horay ay dawladdu u qaadacday doorashadii Kismaayo taa oo keentay in wadamada caalamka ee Soomaaliya taageera aanay wax mashaariic ah ka hirgelin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland sidoo kalena aanay xiriir la yeelan xukuumadda Axmed Madoobe hase yeeshee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa ku adkaysanaya in ay muddada xilhayntiisu tahay 4 sano oo baarlamaanka sharciga ee Jubbaland ay doorteen dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2019 sida la ajligeedna aysan marnaba suurtagal ahayn in muddada 4 sano ee xilhayntiisa uu qayb ka tanaasulo kuna soo koobo 2 sano sida ay dawladda Soomaaliya sheegtay waxa uu ku adkaystay Axmed Madoobe in uu 4 sano sii hayn doono xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland wadamada caalamka ayaa sidoo kale soo dhaweeyay war-saxaafadeedkii dawladdu ay ka soo saartay arrimaha Jubbaland oo u muuqday mid ay dawladdu kaga go'ahayd in lagu soo gabagabeeyo isqabqabsigii muddada dheer soo jiitamayay si loo helo qorshe midaysan loogana wada tashto hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya oo dawladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay wada hadal ka yeelan doonaan wada hadalladaasi oo ka qayb gali doono madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe Axmed Madoobe ayaan ku qancin dalabkan ay hor dhigeen xubnaha isbedel doonka ee hore heshiiska ula gaaray isagoo oo sheegay in fila Soomaaliya ay dana kale oo qarsoon ka leedahay Jubbaland sidaa darteedna loo baahan yahay in ay dhankoodu ku adkaystaan go'aanka ah in muddada xilhaynta Axmed Madoobe ay tahay 4 sano oo aan laga tanaasuli karin dawladda Soomaaliya ayaa xoojisay guddiga ku matalaya wada hadallada ka socda dalka Djibouti ee ay kula jidho Somaliland guddiga farsamada ee dawladda Soomaaliya u magacowday wada hadallada Somaliland ayaa shirar gaar ku leh gudaha caasimadda waddanka Djibouti ee Djibouti waxaana xubnaha guddiga ay isugu jiraan wasiiro xildhibaano iyo la taliyaal iyadoo aanay ka dhex muuqan xubnaha guddigii dhabu heshiisiinta ee horay oo u magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inkastoo guddigan ay ahayd inuu hogaamiyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye haddana waxa hawsha guddiga iyo agaasinka shirarkooda gaarka ah la wareegay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan arrimaha geeska Afrika badda cas iyo gacanka cadan Belal Cusmaan taasi oo ah mid ku cusub wada hadallada iyadoo la xasuustay wada hadalladii hore ay hogaamin jireen wasiirada arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gudaha dawladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa horay loogu magacaabay inuu horkaco guddiga farsamada ee dawladda Soomaaliya ay u magacowday wada hadallada ka socda Djibouti hase yeeshee dawladda dhexe ayaa dareentay miisaanka ay wada hadalladu leeyihiin iyadoo ku biirisay xubno kale si ay u noqdaan kuwa miro dhala dhinaca Somaliland ayaa wada hadalladan waxa ku matalaya guddi uu soo xulay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inkastoo qaar ka mid ah qareenada Somaliland ay daliileen in guddiga aanay ka dhex muuqan wax garyaqaan ah taasi oo ay ku tilmaameen mid loo baahan yahay in dib loo eego mucaaradka Somaliland ayaa ka hadlay wada hadallada ka socda waddanka Djibouti iyaga oo sheegay inay soo dhaweynayaan Qadar Xuseen Cabdi oo ah xogayaha xisbiga wadani ee Somaliland ayaa wada hadallada ka furmay waddanka Djibouti ee u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo Somaliland ku tilmaamay kuwo meel fiican maraya oo xilli xasaasi ah ku soo aaday wuxuu sheegay in wada hadallada aan wali cidna guul ka gaarin wuxuuna meesha ka saaray in waqtigan dadka reer Somaliland ay u dabaaldegaan guul aan miraheeda wali la guran oo aan muuqan
wasiirka arrimaha dibadda Djibouti ayaa gudiyadan farsamada ee labada dhinac ka kala socda wadahadalada ay leeyihiin u kala gar qaadaya iyadoo sidoo kale ay kor kala socdaan wadahadalada madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Geelle madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxay u muuqdaan wadahadaladu kuwo ka bedelan dhammaan wadahadaladii hore marka la eego miisaanka iyo juhdiga lagu bixinayo Mareykanka iyo Itoobiya ayaa ah labada dal ee sida gaarka cadaadiska u saaraya Soomaaliland iyo dawladda Soomaaliya kuwa oo ku riixaya in ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo mustaqbalka u dana guud ahaan dadka Soomaaliyeed siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka hadlayay wadahadalada Djibouti ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu san diidanayn midnimada Soomaaliya wuxuu Salaad sheegay in shirka Djibouti uu dan u yahay Soomaaliland iyo Soomaaliya marka loo eego garta iyo sida la iskugu dhaga nugul yahay waxa uu sheegay Salaad Cali Jeelle in dawladda Djibouti uu ku jiro dhiig walaalnimo oo ah mid ka damqanaya dhibka haysta walaalahooda kale ee Soomaaliyeed taasina ay keentay in ay dawladda Djibouti door weyn ku yeelato wadahadalada iminka socda Salaad Cali Jeelle ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay mas'uul waaye arag ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay dawladii kacaanka ahayd ee Soomaaliya garanayana midnimada iyo muhiimadda ay leedahay asagoo shaaca ka qaaday in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu san diidanayn inay midoobaan Soomaaliya iyo Soomaaliland balse uu doonayo in la helo dhab macquul ah oo labada dhinac ay isku raaci karaan wuxuu ugu dambeyn sheegay in wadahadaladan laga rajaynayo midnimada Soomaali weyn iyo in lagu soo celiyo walaalaha reer Soomaaliland ee muddada dheer tirsanayay tabashada iyo dhibka ay ka tirsanayaan dawladii kacaanka ahayd ee Soomaaliya Salaad Cali Jeelle ayaa kula dardaarmay labada dhanba in ay gorfeeyaan qodobada adag ee hor yaala isla markaana ay ka fakaraan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dambe xaalku sida uu noqon doono maadaama go'aanka iminka la qaatay uu noqon doono mid waligiis aan ka go'ayn maskaxda dadka Soomaaliyeed balse la doonayo in la qaato go'aan taariikhi ah oo keeni kara midnimo iyo walaalnimo xiisad u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland ayaa ka taagan gobolka Sool tan iyo markii ay furmeen wadahadalada Djibouti wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayeen in halkaasi xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee ku yaala lagu soo daadiyay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland sababta keentay in ciidamada la dhigo xaafadaha iyo wadooyinka Laascaanood ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii maamulka gobolka Sool ee Somaliland uu ka war helay qorshe ah in magaalada uu ka dhici rabo banaanbax weyn oo lagu diidan yahay wadahadalada Djibouti ee u dhaxeeya dawladda Soomaaliya iyo Somaliland banaanbaxaasi ayaa lagu tilmaamay in looga soo horjeedo shirka Djibouti sidoo kalena la aaminsan yahay in ay soo abaabushay xukuumadda Puntland ee uu horkacayo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani xubno ka tirsan maamulka gobolka Sool ee Somaliland ayaa sheegay in ay ka hortagayaan banaanbax kasta oo la qorsheynayo in uu ka dhaco magaalada Laascaanood loogana soo horjeedo shirka Djibouti iyadoo wadooyinka la geeyay ciidamo isugu jira booliis iyo military dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa dhaliilsan qaabka ay wadahadaladu u socdaan waxaana fursadaasi ka faa'iideysatay xukuumadda Puntland oo iyaduna qaadacday wadahadalada Djibouti oo ay sheegtay in aanay qayb ka ahayn isla markaana aysan waxba ka soo bixi doonin sida uu ka dhawaajiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Dani xiisada ka taagan Sool ee u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland ayaa u muuqata mid ku salaysan lahaanshiyaha iyo xukunka deegaanadaasi Puntland waxay aaminsan tahay in Somaliland ay ku shirtagayso gobolada Sool iyo Sanaag ee lagu muransan yahay oo ay doonayso in ay wadahadalada iyo gorgortanka ay la galayso dawladda Soomaaliya ay la tagto hase yeeshee xukuumadda Puntland waxa ay sheegtay in aysan taasi aqbali doonin oo ay doonayso in labadaasi gobol ay dib u soo celiso oo aanay marnaba ka goyn Soomaaliya dhinaca Somaliland ayaa waxa iyaduna ay aaminsan tahay in labadaasi gobol ay yihiin kuwa hoostaga Somaliland kana tirsan dhulkeeda isla markaana aan wax gorgortan laga gali karin xiisada iminka ayaa laga cabsi qabaa in ay dhaliso iska horimaad dhexmara labada ciidan kaasi oo ku salaysan isku dhacyada horay u jiray iyo tabashada iyo tuunka cusub ee Somaliland iyo Puntland soo kala dhaxgalay ee ka dhashay shirka wadanka Djibouti ee u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland kulantina aan wanaagsan daawadayaal halkani waa Somali State Media Network
wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid beesha caalamka oo garab istaagtay madaxweyne Farmaajo amaana u jeedisay tallaabooyin isxigxiga oo uu qaaday maalmihii la soo dhaafay Somaliland oo soo bandhigtay qodobada ay ku haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaana ay doonayso in la fuliyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Axmed Madoobe ku tilmaamay shakhsi u shaqeeya dowladda Kenya kana soo horjeestay aqoonsigii dowladda federaalka ee Soomaaliya boqor buur madow oo kamid ah waxgaradka ugu caansan Somaliland oo ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii ay mar kale dib ugu midoobi lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya oo qaadaysa tallaabooyin ka dhan ah wadanka Turkiga dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ugu yeertay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan si ay wax uga weydiiso dibadbaxyo lagu taageerayay dowladda Soomaaliya oo uu joojiyay iyo maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay inay la wareegayaan garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada maamulkaasi saaxiibada beesha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay hindisihii uu 14 bishani soo jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasi oo ahaa kulan lala yeelanayo madaxda dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo gobolka Banaadir qoraal ay si wada jir u soo saareen dalalka taageera Soomaaliya ayaa lagu amaanay tallaabadani uu qaaday madaxweyne Farmaajo oo ay ku sheegeen mid lagu xoojinayo wada shaqaynta ka dhaxaysa dowladda iyo xubnaha dowlad goboleedyada laguna abuurayo heshiis ballaaran waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaaliya in ay uga faa'iideystaan fursadani inay isku raacaan hab horay loogu dhaqaajin karo ahmiyadda qaranka ee taagan oo ay ku jiraan doorashooyinka iyagoo uga faa'iideynaya shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay beesha caalamka waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa ayaa lagu yiri qoraalka dadaalada kale ay sameeyeen wakiilada kala matalayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kuwaasoo gacan ka geystay in ay saldhig u noqdaan wada hadallada dalalka beesha caalamka waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo abaabulo iyadoo aan dib u dhigis lagu sameynaynin kulamo ka foolka-foola oo ay yeelanayaan mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waxaan soo dhaweynaynaa dadaalada socda ee ku wajahan wada hadalka dib u heshiisiinta iyo isku tanaasulka ay sameynayaan hogaamiyaasha Soomaalida waxaan sidoo kale soo dhaweynaynaa raadinta xal loo helo khilaafka siyaasadeed iyadoo ay ka maran yihiin rabshado oo ay ku jirto arinta Jubbaland ayaa lagu yiri qoraalkani xubnaha beesha caalamku waxay sidoo kale madaxweyne Farmaajo ku amaaneen tallaabada tanaasulka leh ee uu u qaaday dhinaca maamulka Jubbaland kadib markii dowladiisu ay 2 sano oo ku meel gaar ah u aqoonsatay madaxweyne Axmed Madoobe oo muddo dheer ay ka soo horjeeday doorashadii uu ku soo baxay kol hore ee ka dhacday magaalada Kismaayo beesha caalamka ayaa sheegtay inay sugayso horumar degdeg ah oo laga sameeyo arrimaha muhiimka u ah Soomaaliya iyadoo loo marayo dib u wada shaqaynta hogaamiyaasha Soomaalida waxaan u taaganahay isla markaana aynu diyaar u nahay inaynu taageerno tallaabooyinka ay qaadayaan hogaamiyaasha Soomaalida ee ugu horeeyo madaxweyne Farmaajo kuwaasoo ku aadan in la abuuro jawi ay dadku ku wada hadli karaan isla markaana xasilooni u horseedaya dalka Soomaaliya Somaliland waxay mar kale ka hadashay wada hadallada uga socda dalka Djibouti iyaga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoona soo hadal qaaday qodobada ay ka doonayso in ay fuliso dowladda dhexe ee Soomaaliya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo waraysi siiyay warbaahinta ayaa si cad u soo bandhigay dhowr qodob oo lagu heshiiyay wada hadalladii kuwani ka horeeyay isla markaana ilaa haatan aysan fulinin dowladda dhexe ee Soomaaliya wasiirka ayaa sheegay in horay loogu heshiiyay in gabi ahaanba la joojiyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta la isku marinayo madaxda labada dhinaca iyadoo xilligani arrimahaasi ay marmarka qaar sare u sii kacayaan qodobada ay Somaliland ku doodayso inaysan wali fulinin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku qotoma kuwa la xiriira deeqaha beesha caalamka in si madax bannaan loo siiyo Somaliland oo aan loo soo marinin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu
iyadu sii gaarsiinaysa deeqahaasi ka imaanaya dhinaca caalamka dowlad goboleedyada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa sidoo kale si cad u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horay ugu heshiiyeen in si wadajir loo maamulo hawada dalka Soomaaliya isla markaana si isku mid ah loo qaybsado lacagaha ka soo baxa midaas oo aysan wali fulinin dowladda madaxweyne Farmaajo waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland wasiirka ayaa gabi ahaanba ka gaabsaday inuu wax faahfaahin ka bixiyo waxyaabaha laga yeelayo qodobadaasi uu sheegay inay fulin weyday dowladda federaalka ee Soomaaliya balse uu xaqiijiyay in labada dhinac ay wali isku hor fadhiyaan wada xaajood Soomaaliland waxay ku doodaysaa isla markaana ay qiil ka dhigatay in fulin la'aanta qodobadaasi horay ay ugu heshiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wali waxba ka dhaqan gelin taas oo aan dhabaha u xaareynin inay mar kale heshiis wada galaan Soomaaliya iyo Soomaaliland maadaama kuwii horeba ay qabyan yihiin wada hadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ee ka furmay dalka Djibouti ayaa wali socda iyadoo wajiga labaad ee kulanka sina uu dib u bilowday isla markaana ay si ambaqaadayaan gudiyo farsamo oo labada dhinacba ay magacaabeen xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay aqoonsiga ay dowladda dhexe siisay doorashadii uu ku soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ee ka dhacday 2019 magaalada Kismaayo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo carag ka muuqatay ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe ay u arkaan qof dambi ka galay shacabka Soomaaliyeed isla markaana uu ka walaacsan yahay warqadda aqoonsiga siinaysa ee ay ku saxiixan tahay filla Soomaaliya waxaana uu xusay in warqadaasi aysan u ekayn mid ka soo baxday xafiis dowladeed ayna u ekayd warqad qol mugdiya lagu soo qoray oo dadka soo qoray ay cabsi ka muuqato sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow xildhibaan Jeesow waxa uu sheegay in warqadaasi dhaawacayso dadka Soomaaliyeed waxaana uu yiri wareegta laguma soo magacaabi karo madaxweyne dowlad goboleed inagoo og in Axmed Madoobe uu dabadhilif u yahay dowladda Kenya isla markaana ay wada shaqayn kala dhaxayso halka dhinaca kalena dowladda Kenya ay tahay cadawga ummadda Soomaaliyeed doorashadii Axmed Madoobe ku soo baxay ayuu ku tilmaamay inay ahayd mid aan la aqbali karin taasoo lagu marin habaabiyay dastuurka maamulka Jubbaland iyo kan dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaana uu xusay gabagabadii inaysan marnaba ka gaabin doonin in Axmed Madoobe ay ka qabtaan shacabka dowlad goboleedka Jubbaland oo uu sheegay inuu yahay shakhsi u shaqeeya dalal shisheeye boqor Cismaan aw Maxamuud Buurmadow oo kamid ah waxgaradka ugu caansan deegaanada Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay wada xaajoodyada Soomaaliland iyo Soomaaliya uga socda dalka Djibouti isagoo sheegay in fikir ahaan isagu aaminsan yahay in ay mar kale dib u midoobaan Soomaaliland iyo Soomaaliya isagoo sheegay in midnimo shuruudaysan lala galayo oo aan la mid ahayn tii dhacday sanadkii 1960 waxaana uu xusay in aan bilaa shuruud waxba la isku darsanaynin isagoo dhanka kalena hoosta ka xariiqay in fikirkiisa uu la qabo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka u cid ee Soomaaliland Engineer Faysal Cali Waraabe boqor Buurmadow ayaa hadalkani ka sheegay waraysi uu siiyay mid kamid ah telefishinada maxalliga ah ee Soomaaliland iyadoo boqorka wax laga weydiiyay wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee ka furmay dalka Djibouti waxaana Buurmadow uu soo jeediyay siyaasiyiinta Soomaaliland in aanay shacabka waqti kale ka luminin ee ay u soo go'aamiyaan midnimo waxa kale oo meesha ka saaray xasuuqii loo geystay shacabka Soomaaliland isagoo sheegay in shacabka Soomaaliland laftoodu ay dhibaato geysteen waqtigii burburka waxaana boqor Buurmadow oo hadalkiisa si dhex maaxay uu yiri anigu waxaan qabaa in dib loo midoobo wadada kaliya ee maanta inoo furan waa taas inaynu waqti iskaga lumino waxyaabaha kale ma ahan waa in shacabka runta loo sheegaa isla markaana loo dhaqaajiyaa halkii ay dani ugu jirto ayuu yiri boqor Buurmadow dhinaca kale boqor Buurmadow ayaa xusay in ay jiraan siyaasiyiin kale oo u dhalatay Soomaaliland isla markaana la qaba fikirkani ku aadan in mar kale dib loola midoobo Soomaaliya waxaana siyaasiyiintaasi uu ka xusay gudoomiyaha xisbi
mucaaridka u ciiday Somaliland injineer Faysal Cali Waraabe waxaana uu yiri kow ayuu ka yahay siyaasiyiinta qaba fikirkan aan aaminsanahay waxaana uu yiri Faysal Cali Waraabe saaxiiba ayaynu nahay Faysal fikirkan aan haatan ka hadlayo ee dib u midoobida ragii wax ka curiyay ee aaminsanaa in aynu marka hore midowno ayuu ahaa injineer Faysal Cali Waraabe isagoo gabagabadii fariin u diray shacabka Somaliland waxa uu sheegay in dadka qaar ay yihiin kuwa cugdada buuxisay oo aan caqli badan lahayn isla markaana aaminsan waa la ina xasuuqay iyo waa la ina laayay waxaana qaba anigu ayuu yiri xasuuq hadii uu jiray qayb ayaynu ka qaadanay oo waxbaynu geysanay dawladii madaxweynihii aynu isdilnay ee dalka waynu ka erinay oo iyagoo qaxooti ayay ku dhinteen dalka dibadiisa waynu guuleysanay waynu adkaanay intaasi kadibna dawladda ayaa laga dhisay Somaliland anigu xasuuqii dhacay qaybteena ayaynu ka qaadanay waxaana jirta buu yiri in dadka Somaliland laftigooda ay xasuuqeen waqtigii uu socday burburkii Soomaaliya taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan Corneyl Ali Duux Abdi Mahadalle iyo xubno kale ayaa ka soo duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne iyagoo u soo jihaystay dhinaca magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya taliyahan iyo xubnaha kale ee ku wehelinaya safarka ayaa la sheegay in looga yeeray taliska guud ee booliiska dawladda Soomaaliya waxaana wararku ay sheegayaan in wax laga weydiin doono dibadbaxyo ka dhacay magaalada Beledweyne isla markaana uu joojiyay taliyahaasi kuwaas oo la doonayay in lagu taageero mas'uuliyiinta dawladda federaalka ee Soomaaliya taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay inuu joojiyay isku soo baxay qalqaalinayeen qaar kamid ah dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne kuwaas oo ay uga gol lahaayeen in ay ku taageeraan dawladda madaxweyne Farmaajo waxaana arintaasi ay dhalisay cara ku aadan sababta uu taliyahaasi u joojiyay isku soo baxa banaanbaxyo lagu taageerayo dawladda Soomaaliya ayaa dhawaan waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gado halka deegaano ka tirsan Puntland oo ay ka dhici rabeen la joojiyay inkastoo khilaaf uu ka dhex jiro maamulka talada haya ee Puntland iyo sidoo kale dawladda dhexe ee Soomaaliya waxa haddana hadal hayn dhalisay sababta magaalada Beledweyne looga baajiyay dibadbaxa lagu taageerayo dawladda Farmaajo waxaana taasi ay keentay in si degdeg ah loogu yeero taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Hiiraan isla markaana loo dhigo dhinaca magaalada Muqdisho wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dawlad goboleedka Galmudugna waxay shaacisay inay la wareegayso garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada maamulkaasi kuwaas oo horay ay gacanta ugu hayeen shakhsiyaad gaara qoraal ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee maamulka Galmudug ayaa dhammaan maamulada garoomada diyaaradaha lagu wargeliyay inay gacan ku haynta garoomada ku wareejiyaan maamulka magaalooyinka ay ku yaalaan sidoo kale qoraalka ayaa waxa lagu xusay in cid kasta oo ku shaqale arrimaha garoomada loogu baaqayo inay la shaqeeyaan wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dawlad goboleedka Galmudug maamulka Galmudug ayaa horay ugu guuleystay in uu la wareego kastamyada deegaanada Galmudug iyo ciidamo maleeshiya beeleed ahaa hub iyo gaadiid dagaal waxaana maleeshiyada la shaaciyay inay qayb ka noqon doonaan ciidamada daraawiishta ee Galmudug warqadani ka soo baxday wasaaradda gaadiidka ee dawlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale loogu digay qaar kamid ah shakhsiyaadka gacanta ku haya garoomada ku yaala deegaanada maamulka Galmudug waxaana loo sheegay inay ka foojignaadaan in ay carqaladeeyaan qorshaha wasaaradda ay kula wareegayso dhammaanba garoomada ku yaala deegaanada maamulka Galmudug si loo mideeyo qorshaha maamulka garoomada diyaaradaha ee ku yaala deegaanada maamulka Galmudug waxa muddo dheer gacanta ku hayay shakhsiyaad gaar ah waxaana jirta cabsi ku aadan inay haatan carqaladeeyaan qorshaha ay ku dhawaaqday wasaaradda gaadiidka ee Galmudug isla markaana ay ku doonayso in ay iyadu gacanta ugu dhigto dhammaanba geegida diyaaradaha ee deegaanada Galmudug xukuumadda cusub ee dhawaan uu soo dhisay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa durbadiiba dardar gelisay hawlaha hor
horyaala dowladda iyo sidii ay u midayn lahaayeen dhammaanba howlaha deegaanada maamulka galmudug. dowladaha imaaraadka carabta iyo Kenya oo iska kaashanaya sidii ay ku fashilin lahaayeen shirka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland uga socda wadanka Djibouti. cabdinaasir seeraar iyo cabdirashiid xidig oo ku cadaadinaya Axmed Madoobe inuu aqbalo go'aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay khilaafkii kala dhaxeeyay Jubbaland. dowladda Soomaaliya oo xoojisay guddiga ku matalaya wadahadallada ay kula jirto Somaliland ee ka socda dalka Djibouti iyo siyaasi Salaad Cali Jeelle oo sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan diidanayn midnimada Soomaaliya. xiisad u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland oo ka taagan gobolka Sool iyo ciidanka Somaliland oo joojiyay dibadbax ay xukuumadda madaxweyne Dani ka abaabuleysay gudaha magaalada Laascaanood. sidoo hordhaca warkeena idin kugu sheegay baa ila diblomaasiyadeed ayaa u xaqiijiyay in dowladaha imaaraadka carabta iyo Kenya aanay ku faraxsanayn shirka ka socda wadanka Djibouti ee u dhaxeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. mas-uuliyiin ka kala socda labada dhinac ayaa kulan qarsoodi ah oo aan horay loo shaacin warbaahintana loo soo bandhigin ku yeeshay safaaradda ay xukuumadda Dubai ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. gudiyada ka kala socday labada dhinac ayaa la sheegay in ay qaada dhigeen cabsida ay labadan wadan ka qabaan wadahadallada dalka Djibouti oo imaaraadka iyo Kenya ay aaminsan yihiin in ay dhaawacayaan qorshahoodii ku aadanaa kala qaybinta Soomaaliya iyo in ay si gaar ah u taageeraan Somaliland. Dubai ayaa sanadihii u dambeeyay saaxiibtinimo la sameysanaysay xukuumadda Somaliland ee horkacaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay la gashay heshiisyo dhinaca horumarinta halka dowladda Kenya ay iyaduna Somaliland u ballan qaaday inay kala shaqayn doonto sidii caalamka lagaga gadi lahaa qadiyadda go'aansutaaga ee Somaliland maadaama aanay isku fiicnayn xukuumadda Nairobi iyo dowladda Soomaaliya. labadan dal oo u muuqda kuwo cadow ku ah nabadda horumarka iyo midnimada Soomaaliya ayaa iminka u tafaxaytay sidii ay u dhabarjabin lahaayeen wadahadallada dalka Djibouti ka socda ee u dhaxeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. wadahadalladan ayaa waxa ay dhaliyeen rajo iyo ifafaalo cusub oo ku aadan in haddii ay si kafool isku hor fariistaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay gaari doonaan xal macquul ah oo labada dhinacba u dan ah, taasi oo cabsi iyo argagax ku abuuraysa cadowga ummadda Soomaaliyeed. haddaba si aanay taasi u dhicin ayay Kenya iyo imaaraadka carabtu waxa ay siyaasiyiinta Soomaalida ee ay xiriirka dhow la leeyihiin oo u badan xubnaha mucaaradka ah ay ka dhaadhicinayaan in aanay marnaba taageerin oo ay qaadacaan qorshaha wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee dowladda federaalku ay xoogga iyo juhdiga badan ku bixinayso. dhinacyada mucaaradka Soomaaliya oo badankoodu ka aamusay wadahadalkaasi ayaa laga dheehan karay sida aanay ugu qanacsanayn qaabka ay wax u socdaan, iyaga oo dowladda ku eedeeyay qaarkood in ay ololo doorasho ka leedahay wadahadallada dalka Djibouti oo aan wax miro dhala ka soo baxayn sida ay aaminsan yihiin. imaaraadka carabta iyo Kenya oo kaashanaya mucaaradka ku kacsan dowladda federaalka ayaa doonaya in shirkaasi uu burburo gabi ahaantiisa oo labada dhinacba ay ku kala tagaan, inkastoo wadahadalladu ay yihiin iminka kuwa sii xoogaysanaya oo ay Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ku qanacsan yihiin qaabka ay wax u socdaan. imaaraadka carabta ayaa saameyn ku lahaa Soomaaliya tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991 waxaana lagu tiriyaa mid ka mid ah dalalka majaha ku dhagan horumarka iyo nabadda Soomaaliya, halka Kenya oo uu khilaaf xoogan iminka kala dhaxeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyaduna doonayso in marnaba aanay wax midnimo la yiraahdo ka dhicin Soomaaliya oo ay sanado kale Soomaalidu iska sii lulato, taasi oo dan weyn u ah xukuumadda Nairobi oo ka fakaraysa danaheeda mustaqbalka ee gudaha Soomaaliya iyo ka guulgaaridda arrimaha ay isku hayaan dowladda dhexe oo ay ka mid tahay arrinka badda Soomaaliya ee Kenya ay damaacinayso, kaasi oo dacwadiisu taalo maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. lama oga sida uu dhaqan gali doono damacan hagardaamada u muuqda ee dowladaha imaaraadka carabta iyo Kenya ay la damacsan yihiin shirka Djibouti ee lagu dhexdhexaadinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland oo muddo khilaaf baani uu ka dhaxeeyay. xukuumadda Djibouti ee uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa juhdi kasta ku bixinaysa sidii loo heli lahaa xal mustaqbalka u dan ah Soomaaliya iyo Somaliland
oo labada dhinacba la isugu soo dhaweyn karo madaxweyne geelle ayaa wacad ku maray in uu u sii taagnaan doono ka shaqaynta nabadda geeska Afrika iyo isu soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed Cabdinaasir Seere Armaax iyo Cabdirashiid Xidig oo kamid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland ee kol hore heshiiska kula gaaray Axmed Madoobe magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa si weyn ula dhacay go'aankii ay dawladda Soomaaliya ka qaadatay arrimaha Jubbaland iyo khilaafkii kala dhaxeeyay maadaama dawladda dhexe ay muddada xilhaynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe u aqoonsatay muddo 2 sano ah oo si ku meel gaar ah uu xukunka ku sii hayn doono kadibna loo dareeri doono doorasho loo dhanyahay oo dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbaland ay ka wada qayb galaan haddaba Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar ayaa iminka cadaadis ku saaraya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu u hoggaansamo amarka dawladda Soomaaliya oo uu aqbalo go'aankii filla Soomaaliya ee muddada 2 sano ahayd xilkiisa loogu aqoonsaday inuu si ku meel gaar ah u hayo taa oo ay aaminsan yihiin inay meesha ka saari doonto madmadowgii u dhaxeeyay dawladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland albaabadana u furi doonta in Jubbaland ay hesho mashaariic iyo dhaqaale muddo uga xayirnaa khilaafka kala dhaxeeya dawladda Soomaaliya maadaama horay ay dawladdu u qaadacday doorashadii Kismaayo taa oo keentay in wadamada caalamka ee Soomaaliya taageera aanay wax mashaariic ah ka hirgelin deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland sidoo kalena aanay xiriir la yeelan xukuumadda Axmed Madoobe hase yeeshee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ayaa ku adkaysanaya in ay muddada xilhayntiisu tahay 4 sano oo baarlamaanka sharciga ee Jubbaland ay doorteen dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2019 sida la ajligeedna aysan marnaba suurtagal ahayn in muddada 4 sano ee xilhayntiisa uu qayb ka tanaasulo kuna soo koobo 2 sano sida ay dawladda Soomaaliya sheegtay waxa uu ku adkaystay Axmed Madoobe in uu 4 sano sii hayn doono xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland wadamada caalamka ayaa sidoo kale soo dhaweeyay war-saxaafadeedkii dawladdu ay ka soo saartay arrimaha Jubbaland oo u muuqday mid ay dawladdu kaga golahayd in lagu soo gabagabeeyo isqabqabsigii muddada dheer soo jiitamayay si loo helo qorshe midaysan loogana wada tashto hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya oo dawladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay wada hadal ka yeelan doonaan wada hadalladaasi oo ka qayb gali doono madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe Axmed Madoobe ayaan ku qancin dalabkan ay hor dhigeen xubnaha isbedel doonka ee hore heshiiska ula gaaray isagoo sheegay in filla Soomaaliya ay dana kale oo qarsoon ka leedahay Jubbaland sida darteedna loo baahan yahay in ay dhankoodu ku adkaystaan go'aanka ah in muddada xilhaynta Axmed Madoobe ay tahay 4 sano oo aan laga tanaasuli karin dawladda Soomaaliya ayaa xoojisay guddiga ku matalaya wada hadallada ka socda dalka Djibouti ay kula jidho Somaliland guddiga farsamada ee dawladda Soomaaliya u magacowday wada hadallada Somaliland ayaa shirar gaar ku leh gudaha caasimadda waddanka Djibouti ee Djibouti waxaana xubnaha guddiga ay isugu jiraan wasiiro xildhibaano iyo la taliyaal iyadoo aanay ka dhex muuqan xubnaha guddigii dhabu heshiisiinta ee horay uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo guddigan ay ahayd inuu hogaamiyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye haddana waxaa hawsha guddiga iyo agaasinka shirarkooda gaarka ah la wareegay ergeyga Soomaaliya u qaabilsan arrimaha geeska Afrika badda cas iyo gacanka cadan Belal Cusmaan taasi oo ah mid ku cusub wada hadallada iyadoo la xasuustay wada hadalladii hore ay hogaamin jireen wasiirada arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gudaha dawladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa horay loogu magacaabay inuu horkaco guddiga farsamada ee dawladda Soomaaliya ay u magacowday wada hadallada ka socda Djibouti hase yeeshee dawladda dhexe ayaa dareentay miisaanka ay wada hadalladu leeyihiin iyadoo ku biirisay xubno kale si ay u noqdaan kuwa miro dhala dhinaca Somaliland ayaa wada hadalladan waxa ku matalaya guddi uu soo xulay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inkastoo qaar kamid ah qareennada Somaliland ay daliileen in guddiga aanay fiican maraya oo xilli xasaasi ah ku soo aaday wuxuu sheegay in wada hadallada aan wali cidna guul ka gaarin wuxuuna meesha ka saaray in waqtigan dadka reer Somaliland ay u dabaaldegaan guul aan miraheeda wali la guran oo aan wada hadalladu kuwa ka bedelan dhammaan wada hadalladii hore marka la eego miisaanka iyo juhdiga lagu bixinayo Mareykanka iyo Ethiopia ayaa ah labada dal ee sida gaarka cadaadiska u saaraya Somaliland iyo dawladda Soomaaliya
kuwa oo ku riixaya in ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo mustaqbalka u dana guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka hadlayay wada hadallada Djibouti ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan diidanayn midnimada Soomaaliya. Wuxuu Salaad sheegay in shirka Djibouti uu dan u yahay Somaliland iyo Soomaaliya marka loo eego garta iyo sida la iskugu dhaga nugul yahay. Waxa uu sheegay Salaad Cali Jeelle in dawladda Djibouti uu ku jiro dhiig walaalnimo oo ah mid ka damqanaya dhibka haysta walaalahooda kale ee Soomaaliyeed, taasna ay keentay in ay dawladda Djibouti door weyn ku yeelato wada hadallada iminka socda. Salaad Cali Jeelle ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay mas'uul waayo arag ah oo xilal kala duwan ka soo qabtay